السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن ما أنتوا حنقول ديار عبد الرشيد محمد وأكون يهن كسو كذا ختمه وأنا لقال يهن سانو إن وجدنا سكسلو إن عبد الرشيد إن سومالي إن تي في أبدا ما سنت ياسين وحن دتك سومالي إن إسلام كودن فريعة عيد مبارك عيد ونكسن ملك استاد شوكتان نبدي عاني عمر إيركو عيدا آمين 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 عبد الرشيد وحتى لقال يهن بته een wadankan in joogno ama mareekanka dhaqaalaha hoos buu dhacay dhaqaalaha xagu maraya ma soo kobcay ma halkii sibu jooga bismillaah irrahmaan irrahiim een dhaqaalaha wadanka mareekanka horta waa dhaqaale aad u culus oo adag oo horumaray een marmar way ku timaadaa life cycle of economics wax la yiraahdo oo marna uu hoos u dhaco marna uu kor u kaco duruufo badan baana keena een een shan sano ka hor wadanka dhaqaalihiisa hoos buu dhacay adigu waxa jiray een dhaqaalihii baa xoogaa aad u batay marka xaqii guriyihii lacagtiis dhaafisay wixii baa adigu iyo siyaasadii dawladda oo dagaalo gashay seen ka hor hubno Iraq iyo wadanka la yiraahdo Afghanistan marka adigu een dhaqaalihii iminka dib u soo noqday een shaqadii dib u soo noqotay meel aad u wanaagsan buu marayaa dad saado ku tahayna wadankana waa adduunka waa wadanka koowaad marka loo eego dhaqaalaha marka dhaqaalaha ee dadyo badani ee wali maba tuhin shaqada hagaad ee dhaqaalaha dhaqiiqii shaqada ee dhaqaalihi dhaqaalaha dhinacay ka kobcay dhinaca guryaha ma dhinaca shaqada dhinacay aad u malaynaysaa ma ka kobcsan yahay wali wadankii dagaal buu ku jiraa waa dagaalamaya wali dadkii shaqooyinkii waala yihiin oo shaqooyin saas u fara badan oo la leeyahay waa la helay lama arko xagu dhaqaaluhu xagu ka soo kobcay een markaad eegtid statistics-ka wasaaradda shaqadu ay wadankan soo saarto de weyn ognahay 19 buu hoos uga soo dhacay nambarka shaqalaantu iminkana ilaa 6 buu marayaa ama hoos in yar ka sareysa ama ka hooseysa taas weeye waxyaalaha muujinaysa in dhaqaalu soo kacay waa nambaradaas statistics-ka wasaaradda shaqadu ay soo saarto een xagga dawladda aad bay u dadaashay inay mashaariic furto dadku shaqo ka helaan gaar ahaan dhismooyinka wadooyinka airportada een aad iyo aad dawladdu ugu dadaaday iyadoo bangiga dhexe uu jabiyay lacagtii interest rate-kii hoos u dhigay oo ay u suurto gashay kambaniyadii waaweynaa inay lacag badan ama hadaan oo ay mashaariic ku fuliyaan een xoogaa xagga warshadaynta ayaa wali kambaniyadu banaanka wala baxaan oo shaqaale jaban si ay u helaan Cabdi Rashiid oo een dhaqaalihan baa tahay nin dhaqaalihan Soomaalidu wadanka waa tii maxaad ugu malaynaysaa qofku markuu shaqaynayo intee inkamkiisu leekaan karaa markuu isbixinayo horta modern income-ka waxa ugu fiican runtii ilaa family-ga 70 ilaa 80 ku sameeya haddii labada qofba shaqeeyaan middle class-ka weeye middle income-ka oo xoogaa comfortable-ka ah family-gu isbixin karo guryahooda bixin karaan caruurtooda bixin karaan baabuurtooda bixin karaan insurance-kooda bixin karaan dee nolol qabow ay ku noolaan karaan oo aan ciriiri ahayn biilasha si ay isaga bixiyaan moogta taana waxa bays u ah tacliinta family-ga dhaqaalihiisa ayaa waxa kor u qaada waa tacliinta xagga family labada qoyska waalidka ah labaduba inay tacliin leeyihiin baa aad bay uga sarreeyaan family-ga hal waalid uu tacliin leeyahay marka loo eego waalidka labada qof ay tacliin leeyihiin ilaa college level dee waa doctor college level entry level-gu waa ilaa 40 ilaa 100 marka dee qofkii high school haystaana wax ku shaqeynaya $10 $12 soo aad bay u kala duwan tahay waa aad bay u yartahay markii aan waxa tahay Cabdi Rashiid oo nin Soomaali Soomaaliyeena waa doctor marka dhaqaalaha halkan isku fiirisid iyo marka Soomaaliya dhaqaalaha isku fiirisid xagu maraya dhaqaalaha Soomaaliya dawladdan baa lagu leeyahay intaas milyan ha ku noolaato ma ku noolaan kartaa imay shaqaalaheedii bixiso ragii difaacayay militarigii bixiso shaqaalihii ka shaqeynayay bixiso waxaas oo dhan markay bixin kar way dadkii laaluushiyo waxay guranayaan wax dhacaya wadankiiba dawladdiiba imay hoos u dhacdo marka wadankaas aad aragtay Soomaaliya dhaqaale ahaan maxaa ku filan baad umalaynaysaa wadanka Soomaaliya sayn uu COVID-19 wixii ka dambeeyay wadan ishaysta oo dhaqaalihiisa hal meer laga maamulo ma aha badidiisu dagaal buu ku jiray oo dawladba ma jirin wax dhaqaale maamusha ama dadka isu keenta ama kobcisa dhaqaalaha ama mashaariic fulisa gobollada waqooyiga iyo Puntland iyo Somaliland ayaa stable ahaa last 20 years oo macnaha dadku ay isdhaafiyeen bay insurance dhaafiyeen iyo ugu dhowdo dhaqaalahoodu aad buu u liitaa wax soo saar badani ma jiro
مالدو دو حلبة بلسكري سومالان بجت كيدا سنة 2015 بقول يستيتن مليان يوغو وليبا كفانا يو يدي بجت كي سنة كهر لباسكري بقول يخنطن مليان بوها واد اكتهي مرايكنو نينك عيارتوي غابا بقول يستيتن مليان سنة كيليقي قاتم وكتهي مركا رقالة مان تلوغو فانا ماشي ميالو رونتي آد بو ادليتا وحساسار كودن كون آد بو ادليتا عوموين كاريير ودن كسوق غلا اي عشورها لغا قرر يميلها تكده هي ايربوتو دا موية دقالة آن اركو سيفي عانسو غليا مجرو حولها نول با لغو نول يهي انتا بادن وددكو اي كو تيرسينا معانا خلقتنا ما هيلب خلقتنا مرا هاو لدو فيو هاد عيد عرفان كجرا او والدو في حولو مركا دقالو آد بو ادليتا قوال الله سوماليا وحاسو دانا وحا عبو وحاسيلوني لآن تا سياسة ديت iyo is jiidka iyo mudimudugtaaga iyo maaragtay Soomaalidu caadada u noqotay oo aan qolana isu samreyn ma way Cabdirashiid oo een waxa tahay ninka soo jeeda khatuma hadina dhinaca siyaasada een de kama marna khatuma ayad ka soo jeeda khatuma xad ku dambaysay een waa doorasho dhacday waa ogeyn wasiiraha la sameeyay wasiiradii xagee maraysa xaaladeed horta waxaan ka afeefanaya anigu xiriir toos la leeyahay dawladda cusub ee la sameeyay wasiiradeeda iyo madaxdeeda midna aragtida guud ee dadka Soomaaliyeed oo dhan la qabaan iyo dareen xogaa dadka dhex jooga aan marmar la sheekaysto mooyee maanta inaan ka marqaati kaco ilaasa iyo saayisa weeye maaha khatuma waxaan u arkaa horta sidaad ogtahayba gobollada waqooyi Soomaaliland baa koobii sagaashkii lagu dhawaaqay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa Hargeysa ay tiraahdaa waa gobol naga mid ah waxaan ku xusuusinayaa 1993kii markii Boorama la fadhiyay gobolada Sool iyo Sanaag Cayn beelaha ka soo jeeda waxay ku sheegeen meel ila Boocaame Boocaame wan baa loo bixiyay aw food mudaysan bay ka soo saaray inaanay Soomaaliland oo go'aysa aanay raacin Boocaame tuuba haddana la sameeyay dhowr sano ka bacdi shirkii dib loo isugu soo noqday haddana mar labaad baa ratify gareeyay loo yiri anagu gobolada Soomaaliland la baxaya oo go'ay ma raacino haddana 2012kii waxa la fariistay talaax gobolada Sool iyo Sanaag ayaa dadka degan waxa all of them ay isku raaceen dadkii talada hayay ama siyaasiyiintii ama salaadiintii inaanay raacin Soomaaliland oo go'aysa marka in la isdafiro maaha moogtay maalin kasta waxaad maqalsaa in Cali Waraabo ka qaylinaya meesha dadkaasi waa dadkayagii moogtay booqashaanu ku tagnay talaax bay ilaahay iyagoo ciidan iyo hub la galay meesha waxaan soo eegayna dadkaasi waxay u baahan yihiin dhaqaalahaas taasi waxay noqonaysaa bahdil digasho iyo qof intellectual dishonest ah qof maskax aqligiisa runtii aan ka sheegayn wanaag ayaa halka ka soo baxaya moogti marka goboladaas runtii aad iyo aad baan u dhaliilayaa siyaasadda Hargeysa inay mar walba military dul fadhiyaan inay mar walba waxay soo saaraan baa qaadacayaan inay sheeganayaan iyaga waxna u qabanayn maalintii dhaweyd waa kuu ku duulay saaxdheer sababa ugu duulan meesha ma ool waa Cali Khalifa Cadcaarsada Cali Khalifa waa nin wadani waa nin u dhashay gobolka Sool waa nin xaq u leh inuu meeshu Soomaaliya nabadgelyo iyo wanaag ka wado in lagu taageero maaha in laga hortago maaha qaswada weeye yidhaahdaan haddii Soomaaliland ay leedahay ciddii annagana mucaarada waa qaswada ama magaca Soomaaliya meel kasta ay maal kasta ka dhacaydeenayaan walaalow dee arrintaasi waxay la muuqataa in ay ceeb iyagana ku tahay magacii Soomaaliyeena maalin kasta la sii rifayo oo ay sii maaragtay iyaguna ku faanayo dowlad baanu nahay dimuqraadiyad baanu nahay kanaanu nahay horta magaca Soomaaliya dhulka ha dhigeen waa inaanay cayda ka joojiyaan dacayada ka joojiyaan waa inay Soomaalinimadu ay wax wanaagsan tahay ay dadka caalamka u sheegaan weeye Cabdirashiid oo waa faanay uu soo noqonayna arrinta Soomaalinimada iyo qaabkii Soomaalinimada lagu soo celin lahaa laakiin waxaanu weli ku dhex jirnaa khatumo waxa la yiraa waxay ka tirsan tahay Soomaaliland rag u dhashay deegaanka ayaa jooga raggaas iyagaa soo weeraraana waa rag ka mid ah dhinaca Puntland rag baa jooga magaalada madaxweyne ku xigeen baa leedihiin wasiiraad leedihiin xildhibaanaad ku leedihiin dhinaca kalena sidoo kale ma la oran karaa maaha wax dibadda in kaga yimi oo wax dhexdiina waad maasantahay horta kala qaybsanaantu waa jirtaa gobollada Sool iyo Sanaag dad ka soo jeeda waxay leeyihiin 13 isin 13ka isin baana siyaasadda hoggaaminayay intii barbar ku dhacay oo dadku waxay go'aan ku gaaraan baal raacay 13ka isinba talaax 2012kii waxay ka foodeen inay maamul cusub samaystaan oo khatima la yidhaahdo qolyaha Hargeysa joogaana dee isimadii ma ay saxeexin golo inta la isugu yimi lagu diray sida ergo ahaanna ma jirto
qolada maamulka hargeysa ka jira ayaa iyagu deemoogtahay si ay dadka uga muuqdaan shabakada ay magacaaban dad iyagu jeebkooda kala soo baxeen dad matala maaha dadka gobolada jooga dhaqaalena uma keenaan magacna uma keenaan siyaasadna uma keenaan waa niman tirada lagu buuxsanayaan oo arkaa puntland way ka duwan tahay taas oo markii la sameeyay baa awood qaybsi meesha ka dhacay awood qaybsiga sidii buu meesha u jiraa doorasho la qabtaa madaxweynaha marna kuma guuleysan laakiin inta loolanka uu jiraa maslaxaduna way furan tahay ciidan puntland leedahay gobolada ku soo duulana ma jiro runtii moogtay waxa runtii laga sheegaa siyaasadda puntland khaatuma ku qadacsan tahay waxa weeyaan markii gobolada markii Soomaaliland ay soo gashay gobolka Sool talaabadii looga baahnaa Puntland inay qaado ila maamul baa maamul ku soo duulay bay ka saxtay baan lagu arkaa dadku markaas ay halka ka niyad jabeen ay Puntland ay ku qaadaceen laakiin Puntland weli waa talaabo u furnaday maamul shantii gobol ee Puntland ay isku soo ceshan way Cabdirashiid waxa noo sheegtay waruntaayo waxa jiray 13 sano fariistay go'aan ka gaaray 13 kiistin maanta hal mid ba ka haday intii kale ama dhinaca Puntland ha ahaato ama Soomaaliland ha ahaato meel bay jiraan ama qaar ka soo horjeeda ma u malaynaysaa sidii qaabka ay u sameeyeen ismadaasi khaatumo in xogaa la jiray habaabiye oo dhinac kale imay xoreysay ahayd waddanka in dadkii soo celiso dhaqaalihii soo celiso ee ham litri ahaan uga shaqeyso in xogaa ay wax diidan yihiin simada laftoodu ma malaynaysa khaatumo waxaa ka horyimay caqabada aad u badan iyo baa awood aanay iyagu la loolama karin oo labada maamulba ay ku sameeyeen waxa weeyaan dhaqaale ma haysan military ma haysan maamul jira ma ahayn cidii dabada kama caawin dhaqaalaha dadka dabada waxay dirdiraan deemoogtay waa fractures weeye marka majara habaabiskaas dadku way sheegeen laakiin waqti bay u baahnayd waxani iyo si fiican abaabulkeedii xoogaa doorashadii waqooyi xamar ka dhacaysayna caqabad bay ku keento siyaasiyiinta waaweynaaba ka qayb galay halkaa dadkii waxaa laga dhigtay excuse ama marmarsiiyo nimankan iyagaa kursiga ugu raadsanayay adigu muran badan baa jira runtii laakiin aniga waxay ila muuqataa in la heshiiyo oo siyaasad midaysan meel la isugu yimaado nina adigu keligii meel u cararo waa lagu wiirsanayaa moogtay marka aan waxaan jeclaan lahaa haddii Soomaaliland lala xisaabtamayana miiska la soo fariisiyo la yidhaahdo qodobka iyo qodobka iyo qodobka iyo qodobkaas aanu idin ka rabnaa inaad nagula heshiisaan dee in banaanada iyo tv-yada layska maaga uun maahay waa in dadkii la wada fadhiistaa oo waddankiiba ka dhexeeyo waa la isu socdaa oo ma aragtay marka Puntland hadday noqonaysana waa in miiska lala fadhiista oo la yidhaahdaa maxay naga dhexeeya Cabdirashiidow hadii jeer waxaanu aragnaa nimanka madaxda ah ee ka khaatumo hadii jeer waxay aadaan dhinaca xamar ayay ku xidhan yihiin ma malaynaysaa imay marka hore ahayd inay Puntland lafteeda ila laba dhinac oo laba dagaal iskuma furi kartay hadda leeda kanna waa diidanahay kanna waa diidanahay xamarna waa aaday oo ku fog oona iyadayba lafteedu al-shabaab iyo ciidankeedii iyo amisantoodi iyadiba teedi ka dhammaan la ma malaynaysaa imay madaxdu markii hore ahayd imay la xaaltamaan Puntland Puntland waajibkeeda iyadaa gudan weyday waxay ku gudan weyday maamulka kale ee ka qabsaday gobolladii Sool iyo Sanaag ayaanay la loolamin oo waxba ka samayn marka Puntland waxaa la rabaa inay ka soo baxdo waajibkii laga sugayay oo ay ciidan ha noqoto siyaasad ha noqoto marxalada dejiso oo dadka reer Sool iyo Sanaag ay u muuqdaan inay ka mid hadda muran baa ka taagan gobolka mudug Puntland cir iyo dhul baqayle oo dadka qaaday ciidan bay meel kasta geysay difaac adag bay gelisay dee Soolna saasoo kale laga sugayay inay yeesho oo ay difaacdo oo ay siyaasad ahaana morali dadka support ka dirshido waxaad leedahay Puntland loo dadku waa meel dhinac ka raran oo waa garowe iyo gaalkacayo iyo bari ma aha meel dad wada leeyahay ama degaan wada leeyahay anigu taa ma odhanayo laakiin maamulka Puntland dadka shacabka horta meel kastay joogaan waa walaalo waana isjecel yihiin waana isu heelanayaa laakiin in siyaasadda dadka hogaaminaya ay goolkooda ciyaaraan weeye oo resourceska waddanka yaalla si muuqda maaragtay loogu fuliyo howlaha marba jira anigu in dagaal lagu qaado Soomaaliland oo meesha dagaal xun ka dhaco dadkii iyo dhulkii haddana sii baaboo ma doonayo laakiin xataa siyaasad ahaan in la fariisto oo la doodo meesha cideyma keenin Puntland ma keenin Cabdirashiid oo gebagabadii maxaad u malaynaysaa baa xal u ah khaatumo inay samayso waxa xal u ah khaatumo inay isku adkaysato inay la heshiiso labada gobol labadaba iyaduna maamul dhisato dadkeedu u ayaan oo horumar gaarsiiya wax tacliin keena waxbarasho keena nabadgelyo keena
Soomaali nimadi meel kasta laga dacaydeen ee soo celiya oo calankii kor haya khatum inta safaraya waana dad aad iyo aad Soomaali nimada u jecel aniga sidaas oo kalaan su'aasho ugu dambeysan ku weydiinaya khatum iyo maakhir imey isku darsan maxaad reegay ka qabtay arintaas aad bay wanaagsan tahay maamulka federaalka ee hadda la dhisaya waa inuu laba gobol iyo wixii ka badan yahay Sool iyo Sanaag haday israacaan cid ay su'aal weydiinayaan ma jiraan hore maamul goboleedyada Soomaaliyeed uga mid noqonayaan sida maamulka Puntland Somaliland Jubaland South West marka waa ku buuran waa arintaas aad baan waxa leedahay halka ku jira ay in Soomaaliya dib u soo noqoto waa in gobolka Sanaag iyo Sool israacaan waa inay israacaan oo maamul federaal ay saax ka qayb galaan aad iyo aad ayaad mahadsantihiin aad iyo aad ayaad mahadsantahay Cabdirashiid aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba haddana waxaan u gudbinayaa dhinaca iyo studioga iyo heesta u hayaan ciidda wanaagsan لا حد استيقظ يوم استوى ذاته